madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan maamul goboleedyada dalka soomaaliya ay ka doonayso dowladda federaalka ee soomaaliya, waxaana uu ka hadlay qaabka dowladda federaalka ee soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay ay doonayso in ay ula shaqeyso maamul goboleedyada ka jira dalka soomaaliya iyo awoodda dowladda federaalka ee soomaaliya. Waxa aasaas u ah wada shaqeyn. Dowladdan waxay ku sifowday inay noqoto dowlad wada shaqeysa gudaheeda oo aan khilaafaad lahayn sidii lagu yaqaanay dowladihii naga horreeyey. Maxaa yeelay waxbaan ka barannay. Waxbaan ka barannay oo waqtigaa nooga lumay. Shacabka Soomaaliyeedna waqtigay uga lumiyeen. Markii la isqabto waxba lama qabto. Waqtigaa luma, horumarna iska dhaaf, warkiisa laguma dilaba. Sababtu waxa weeye oo aan ka wadaa maxaa yeelay dowladdani waa dowlad runtii ka hormarinaysa maslaxadda shacabka waxba ka hormarinaysa iyo dadka ka hormarinaysa. Taasaa waxay keentay marka inaan wada shaqeyno marka oo waxyaabaha yararka la isu qabsan jirin oo shaqsiga ahaa in laga gudbo maamul goboleedyada iyaga naftigoodu qof walba si han u arko waa qayb ka mid ah dibeedka socda oo dowladnimadeenna ay ku dhismayso oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate. Annagu waxaan aaminsannahay inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadeeyaan ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centrist ah, waa dowlad awoodda rabta inay qaadato. Annagu waxaan rahnaa federaalka saxa annaga ah, maxaa yeelay waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog lah rabnaa. In muddo ah madaxda maamul goboleedyadu waxay ku celcelinayeen in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uusan raalli ka ahayn in maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay ka jiraan, waxaana ay sheegayeen in uu doonayo in dowladda dhexe ee ay noqoto midda awoodda leh, balse hadalka ka soo baxay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa muujinaya in madaxweynuhu uu doonayo in maamul goboleedyadu dalka ay ka jiraan balse awoodda maamul goboleedyadu ay noqoto mid xadidan islamarkaana la shaqeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya oo noqota mid awood leh islamarkaana lagu tasho karo. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigration-ka xuduudadeeda ilaalisa. Waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontroolso, karansigeeda iyadu kontroolso. Dowladda dhexe aan rabno waa noocaas. Anigana waxaan u arkaa inaan nahay pro federaal system inaan nahay. Wixii ka soo horjeeda taas waa anti-federalism. Waxaa jira wax la wada leeyahay oo aan ogol nahay in la wada lahaado iyo wax dowladdu ay leeyihiin oo khasab tahay inay qabato oo ah adeegii. Laakiin dowlad dhexe inuusan muran ka gelin qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada, dowlad dhexe oo xoog leh inay jirto oo dadka difaacda. Wixii ka soo hara waxaa leedahay confederate, annagana confederate ma dooneyno ama loose federalism ma dooneyno. Macnaheedu waxay tahay wada shaqeyn fiican naga dhexaysa, laakiin debate yaan ku jirnaa. Idinkana waxaa la rabaa debatekaas inaad qayb ka noqotaan oo aad nasaxdaan. Annagu haddaan khaldannaa xitaa nasaxdaan, iyagana saxdaan haddii khaldan yihiin. Maxaa yeelay mustaqbalka Soomaaliya xukuumad ma laha, shaqsina ma laha, annagoo dhan ayaa wada leh. Waa mustaqbalkiina weyn, waa fiidirkiina weyn. Marka inaan ka wada shaqeyno arrintaas. Hadalka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa baraha bulshada waxa uu ka abuuray muran aad u xoogan oo ku aadan aragti kala duwanaasho la xiriirta qaabka ay u arkaan dadweynuhu in dowladda dhexe ay noqoto mid awood leh iyo in maamul goboleedyadu ay noqdaan kuwa si rasmi ah u hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana shaqada ay qabanayaan madaxda dowladdu ay u meeriso.